ciidamada saraakiisha amniga sugaya xubnaha guddiga ansixinta golaha wakiilada saxaafadda dhammaan bulshooyinka reer Puntland meel ay joogaanba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatumaanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii 2018 waxaan doonaynaa inaan la wadaagno bulshooyinka reer Puntland meel ay joogaanba u soo baahino golihii wakiilada Puntland oo guddigu ay ku hawlanaayeen ansixintooda waqtigoo soo gabagaboobay inaan idii soo baahino. Runtii markaan ku hormaro shaqadii guddigu ay soo qabteen iyo waqtigii ay shaqaynayeen, guddigu waxay bilaabeen shaqada 7-kii bishii 2018. Waxay bilaabeen dokumentiska ama faylasha qabashadooda 10-kii bishii 2018. Waxay qabteen 442 fayl, waxaa ku jiray 6 kursi oo ay soo codsadeen 448 xubnood. Waxaa codsigii la laabtay 1 xubin oo sheegtay in khilaafkeeda lagu soo xalliyey bannaanka beesha ay soo xallisatay. Waxaan la kulannay intaan hawshaan wadnay oo ku dhex wadnay shaqada aanu haynay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo danayaasha doorashada Puntland 2019 oo ay ka mid yihiin isimada, culimada, murashaxiinta, hay'adda BDRS, ururada bulshada sida Bunsa, ururada haweenka, xafiiska siyaasadda qaramada madoobey UNSOP, ciidamada ammaanka iyo garsoorka, saxaafadda, intaas oo mid walba aanu kala hadlaynay inta ka khusaysa arrimaha hawsha aanu gacanta ku haynay iyo intay ka danaynayaan. Waxaa guddigu qabtay dhegaystay dacwadaha u dhaxeeya beelaha iyo jifiyaha khilaafku ka dhaxeeyey ama xubnaha isku haya. Guddigu wuxuu tix raacay habraacii hore ay ku imaan jireen xubnaha baarlamaanka Puntland. Guddigu wuxuu ku shaqeeyey xeer hoosaad iyo habraac kaasoo u fududeeyey hawshii baaxadda lahayd oo ay guddigu gacanta ku hayeen. Guddigu wuxuu ku shaqeeyey madax bannaani dhammaystiran, hufnaan iyo garsoor cadaalada. Waxaa guddiga soo gaaray galdacwadeedyo dhowr ah oo ka yimi maxkamadda darajada 1 iyo tan racfaanka. Waxaa dacwadahaas laabay qaraal qoraaleed naga soo gaaray maxkamadda sare ee Puntland. Ma jiro qof soo codsaday xubinnimo baarlamaan oo laga hor istaagay qaadashadii warqadda baarista dembiyada ama wax codsi ah cabasho ah oo nooga yimid xubnihii soo qaadanayay waraaqahaas. Guddigu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan bulshooyinka reer Puntland iyo intii sida gaarka ah ula fududeeyey
habsamidii shaqo ay gudigu gacanta ku hayeen. Runtii gudigan waxa laga sugayay golihii baarlamaanka ama golihii wakiilada Puntland oo ahaa 66 xubnood inay ansixiyaan. Caawa oo aan halkan idin ku soo gudbin doono ansixinta 66 xubnood ee golaha wakiilada. Waxaan idiin sheegaynaa inay soo noqotay cusub yihiin 49 xubnood. Golaha wakiilada cusub 49 xubnood waa baarlamaan cusub weeye, 17 meesha ay yihiin baarlamaankii hore oo soo noqday. Waxaan idiin rajaynaynaa annagoo halkan laga akhrin doono xubnaha magacyadoodii oo runtii aanu isleenahay in badan waa lagu qanci doonaa. Tixraaca runtii aan tixraacaynay waxaanu mar kasta dheehanayn oo ka qaadanaynay habsamida ama tixraacii hore annagoo ka qaadanayna qaabkii loo soo xuli jiray oo ahaa in ruqaasha iyo nabadoonnadu ay beesha dhexdeeda ka soo xulaan xubnaha isinkuna shacabada u dhameysa uu leeyahay. Annagoo raaceyna isinka saxiixaha ahaa ee soo saxiixay xubnihii hore ee 20 sano la soo saxiixay, annagoo raaceyna asaasayaasha isimada asaasayaasha u ahaa Puntland, waxaan ku ansixinay xubnahan 66 tixraaca noocaas ah oo aanu tixraacaynay habsamida qaabkaas aanu sheegnay ku salaysan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafiiska guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland, waxaan idinla wadaagayaa warqad rasmiya oo tixraacyadu yahay 7/31 2018 oo caawa ah. Waxay warqadan si toos ugu socotaa golaha wakiilada cusub ee dowladda Puntland, ku maxkamadda sare ee dowladda Puntland, ogeysiin isimada Puntland, ogeysiin madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeeddo: ansixin golaha wakiilada Puntland 2019-2023. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland markuu arkay qodobka 61 ee dastuurka Puntland, markuu arkay lifaaqa 2 ee dastuurka Puntland, markuu arkay go'aanka golaha wakiilada ee dib u noqoshada wax qaybsiga habbeeleedka, markuu arkay xeer madaxweyne lambar 192 December 3/2018 kuna saabsan magacaabis guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha golaha wakiilada Puntland, markuu arkay tixraaca habkii soo xulidda xubnaha golaha wakiilada, markuu baaray habraacii ay beeluhu ku soo xuleen xubnaha baarlamaanka, markuu dhegaystay doodihii iyo dacwadihii beelaha, markuu hubiyey qoraalka asalka ah ee ugu dambeyntii soo saxiixeen isimada iyo cuqaasha beeluhu, dhegaystana taladii iyo tusaalayntii isimada iyo waxgaradka beelaha, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha golaha wakiilada ee Puntland wuxuu ansixiyey liiska xubnaha cusub ee golaha wakiilada Puntland 2019-2023. ugu horeyn gobolka Bari: 1. Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan Xaamud Ismaaciil Xirsi Cabdixamiid Sheikh Cabdisalaam Ciise Daa'uud Nuur Muuse Cabdullaahi Yuusuf Muuse Muuse Siciid Xasan Mahad Maxamed Warsame Faarax Khaliif Cilmi Cabdiraxmaan Xasan Siciid Axmed Jaamac Diiriye
جامع ياسين جامع محمد فارح مره بشير أسكر حسين محمد إسماعيل محمد سيبد محمود محمد بره عبد الرحمن سعيد فارح شرماك علي علمي أيان قلن قوليد عبد العزيز سعيد محمود سليمان فارح عيسى راجع صالح عثمان قبل كسول يعين صادق أبشر جراد محمد محمد ياسين عبدي أحمد ياسين عبدي كيس أول بابة إسماعيل محمد ورسمة عبد الرحمن موسى جامع فارح محمد دلمر نمعو عبدي عارشة آدم يوسف آدم حسين ياسين حاجي ديرية عبد الرساق محمد سهل معو عبد الرحمن حاجي أحمد آدم عبد الرحمن ديرية عرب محمود أحمد عالن أحمد حرير قاس قوتالي محمد عبد الله علمي روباني قبل كسناك أبوان عبد الرشيد يوسف جبريل عبد الحكيم محمد أحمد روبو عبد الرحمن محمود محمد دوري عبد الرحمن علي جبريل أحمد عبد الرحمن جامع كلع علي أحمد علي أحمد صالح علي دهر مهدي سعيد حسن عبد الرساق محمد صالح عوالي عبد الجمال عثمان محمد عبد سعيد كفد إسماعيل عبد أبتيلة قبل كنوغال عبد الرساق حسن عيسى أويس أحمد سردية عبد الرحمن جابر سمتر عبد القاني أبشر جامع محمد أحمد عبد حرف عبد السلام قوليت سعيد عبد الله سعيد أحمد فؤاد أبشر أحمد عبد القاني فارح باشنة قبل كأغضن بيا عبد الحكيم يوسف حسين أول حسن داد سعيد معلم داهر أحمد جامع عبد الله عبد الولي يوسف ورسمة حسين أحمد نور خضر أول محمد مرسل عبدي فرسلة محمد عبدي ورسمة ويرو عبد خضر فارح شاعية وحبنتي لحذني لحاد وحكو صحيحا عاقل عثمان إسماعيل بر قدوميها قدقة عيدروس أحمد فارح حبن برهان محمد علمي حبن محمد أبشر قراد محمد حبن حسين علي حسن حبن محمد عبد الكريم محمود حبن أحمد علي عبد الله حبن محمد عبد القادر عثمان حقهين